halka waxay naga soo hay saacad ceedii oo ay daruuri dhaxmad daruur bay ku dhex jirtaa maanta waxaan rajaynaynaa inuu roob inagu soo do'o meel kasto digala socotaan aad baan idii salaamayaa subax wacan oo wanaagsan saaka waxaan imid halkaas aan joogaa dooxa aad arkaysaan waa meel hargeysa dhanka waqooyi ka xigta 10 kiilomitir ayaa laga soconayaa wadada galbeedka la soo raacayaa dabadeeto waxaa loo soo leexanayaa dhanka waqooyi marka isu geyn ahaan magaalada hargeysa waxay u jirtaa ilaa 10 kiilomitir bay u jirtaa biyahaygii waxaygii waan sitaa waan ka soo diyaar garoobay waxaan sidhi haddii aad meelaha ku haraado aad wiisadaada iyo biyahaagaba yaanad waayin saaka cirku aad buu qurux badan yahay waxaan rajaynayaa inuu roob soo daayo haddii aan la yidhaahdo inkastoo dhaxan waxoogaa yaro jirto dooxani waxa weeye waa doox aad u ballaadhan waxa uu ka imanayaa dhankaas galbeed buu ka imanayaa waxa uu sii dhinac marayaa buuraha naase hablood ayuu dhinac marayaa sidaan maabka aan ku arkay google maab baan ka eegay marka muuqaalka waxaan ku daawan doonaa meelo fara badan dhankaana waxay naga xigta buurtii naase barso ayay naga xigta ee weyneyd waa buur insha allah iyadana waan daawan doonaa haddii ay suuragal noqoto markaasaad saasi la socod fiican meeshan haddaad hore u timi kommentiyada nagula wadaag oo bal haddaad isleedahay meeshaasi waa meeshii aad berigii gaadhay bal kommentiyada fikirkaaga nagula wadaag haddii aa la yidhaahdo saasiyo la socod fiican meesha waxaa ku yaalla dhir aad u qurux badan oo aad u cagaaran iminka geedkan aynu hoos taagannahay aynu eg taagannahay waxa uu ka qurux badan yahay uu ka cagaaran yahay dhirta meesha ku taalla waa geedkaas haddaad u aragtay hore u aragtay magaciisa noo sheeg anu magaciisa garan maayo waa geedkan waa geed calaamo akhtara leh oo aad u qurux badan jiriddiisuna waa ta halkaa hoose ku taalla halkana dhagaxaantaas dhagaxaa quruxda badan baa meeshan waa dhagax la isku sawiri karo ood mooddo in si fiican loo habeeyey aad buu qurux badan yahay dooxa waxaa ku yaalla oo hareeraha kaga yaalla inkastoo aynay badnayn dhagaxaan aad u qurux badan wax yar baa lagu hay gale dhagaxaan aad u qurux badan baa ku yaalla geedkii markaan idiin sheegaya waa kan wuu ku badan yahay dooxa geedkan magaciisa maalinlabad waa laga sheegay laakiin hadda waan ilaaway waaw maasha allah dhagax qurux badan baa bartan horteeda ah dhagaxa qurux badana ma arkaysaan waa dhagax aad u qurux badan xagga sare waxa weeye waa madow intan dhexe waa casaan ilaa xaggaa hoose sawir baa lagu gelayaa horey usii socon doonaa saan idiin sheegayay halkan dhagaxaan badan buu dooxu leeyahay oo dhagaxaanta aadka u qurufta badan leh waxaa soo saaray roobkaa soo saaray iyo iminka dhagaxaan dhagaxaas oo kale roobkaa soo saaray oo halkan inay sii qodantaa laga yaabaa markay biyo badani soo maraan halkaynu soo marnay waa halkaa eeryadaasaynu soo raacnay saasaynu soo soconnay ilaa halkaa hol in tegi doono haddii aan la yidhaahdo halkaa ay dhirta ka muuqato dooxan aan hadda aynu iminka daawanaynay aynu ku dhex jirnay waxa uu leeyahay niistii magaranaysa cadayd ee waaye waaye inaan arag oo ah niis aad u qurux badan oo nadiifa waxaa halkan yimaadaa iskorogooyinka ciidda gura dhismayaasha u shaqeeya si ay uga gurtaan niistan inkasta oo aada loo joojiyey oo aada looga digay loo yidhiyaan ciidda dooxyada laga gurin ma garan karo inaad dooxyadan magaalada ka baxsan ay yihiin iyo in dooxyada magaalada ku dhow sida dooxa weyn hargeysa inuu yahay laakiin waxaa igu maqalaa in dowladda hoose ay joojisay in la gurto dhagaxaanta ciidaha waxyaabahaas oo kale waayo dhulkii waxaa ku dhacaya nabaad guur isbeddel weynna waa ku imanayaa cadceeddu halkaasay naga haysaa hadda waxaynu soo dul istaagnay meel u dhaxaysa dhagaxaantan dhexdooda
inkastoo ni biyo ku jirin laakiin marka roobku soo do'o biyo badan ba fariista wa barta aad arkaysaan ilaa 3 mitir 4 mitir bay hoos u qodan tahay marka roobku soo do'o dhagaxaanta dhexdooda way buuxsataa biyo marka bartina wa bartaas qofka dabaasha yaqaan uu ku dabaalan karaa hadii ay biyo ku jiraan laakiin ina in la isku aamini karo uma maleynayo dhagax weynada dabaash galkii waxa qoosa galbada ku dhaxba xaq qoosa ma waan ku shucnaa yaa waan ku shucnaa imika waxaan hoos taaganahay dhagax weyn ee meeshana waxa uu u egtahay meeshii taariikhiga ahayd ee loo dhan jiray roobka iyo dabaysha badan iyo waxyaabahaas waa laga gali karaa xagga hoosad moodaa in la qoday laakiin waa iska aamulu ilaahay baan filayaa inaanay bilaadan qodin baan filayaa marka dhagaxuna xagga sare faraaro ayuu ku leeyahay saas uu soo taagan yahay sad arkaysaan meeshan ina ma isku sawirtay ama hore ma aragtay fikirkaagana la wadaagi kartaa insha allah fikirkaagana la wadaag dushaas sarana waxaa ka muuqata oo idinka arkaya cadceeddii iyo daruurihii is eryaraya halkan sidaan markii hore idiin sheegay waa la seexo karayaa oo waa meel liisa roobkaad ka gelaysaa si fiican uga gelaysaa inaad baqan doontay in kala mooyi waxaad ka baqan doontaa kolley inuu dhagaxa weyni kugu soo dumo laakiin waxa weeye meel nafisa ood ku gamayso waraabayaal iyo waxaa sina ma joogaan hadday joogaanna daway ku dhaafayaan marka inaad halkan soo boqotaa waa muhiim dhagaxan hadda aan sii fuulayo waxa weeye laba dhagaxo istul saaran dhexdeed ayay ka daloolaan xagga hoosna waxaa mara ilalad yar baa marta oo xaggan dooxa kasoo leecata waa dhagax yaroo mucjisa waa idinka arkaya halkaasuu ka daloolaa bartu ka daloolaa waa barta ah xaggana way isaga dhegsan yihiin xaggana way isaga dhegsan yihiin waa dhagaxa weyn ilaa halkaa dhulka ku xidhiidhsan aada baad u mahadsan tihiin sida fiican ila socoteen muuqaalkii aynu ku nimi doox ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa haddaad dooxan hore u timi muuqaalka commentiyada nagula wadaag insha allah may qurux badan tahay meeshani miyay iska caadiba madhexdhexaadba fikirkaaga nagala wadaag akhyaarta kalena la sheer garee muuqaalka siduu muuqaalku u gaadho akhyaar badan oon bartan adag arag khayr baan idin rajaynayaa saasiyo nabadgelyo